وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا donated by waxana loo qaata arday waxa loo soo gaabsada ama loo qaata ku YouTube waxa loo soo qaata maxay ku YouTube loo qaata waxana loo soo qaata maxay ku YouTube loo qaata okay waxana arday ino sheegta maxay middle quartile ku waxina u sheegaya maxay ama waa medium quartile waxina u sheegaya mediumka quartile ka mediumka okay formula is ama formula da in ku helena antalis asortu waxa ino sheegay isagu 50% of the data antalis asu waxa ino sheegaya 50% of the data data boqolkiiba ka tobo ino sheega where is the 50% of the data set intaas soo weyn xisaabiya formula ardaynu ka adeegsan doono waxa quartiles-ka waxaanu isticmaali doonaa formula-dan q2 waxaanu leegan doontaa 1 divided by 2 m plus 1 waxaanu isticmaali doonaa arday formula-s aan isticmaali doonaa q2 formula-dan oo inaga sheegno maxay soo saaraysa position bay isoo kuma xisaabinaysa formula-daasi exactly value laakiin arday waxa ku xisaabinaysa maxay waxa ku xisaabinaysa position-ka uu yaalo Q2 nambarka u taagan. Ka ugu dambeeya arday waxa loo yaqaanaa third quartile balada. Third quartile. Waa ka ugu dambeeya. Inuu qaadan doono waxa loo yaqaanaa third quartile balada. Arday waxa la yiraahdaa third quartile. Okay. Third quartile-ku is also known. Waxa kale loo yaqaanaa upper quartile. Third quartile-ka is also known kala loo yaqaana upper quartile balada upper quartile arday upper quartile wey wax kala loo yaqaana upper quartile balada okay hadaba maadaama uu yahay upper quartile loo yaqaano Antalis as wuxuuna inoo sheegayaa 75% of the data set boqolkiiba shan iyo toddobaatan datadaada ka mid a ayuu arday inoo sheegaya 75 of the data set okay haddaba is donated waxaana loo qaataa an is donated by waxaana loo soo gaabsada ama loo qaataa q3 arday waxa loo qaataa maxay q3 baa loo qaataa formulada arday haddaba q3 ama third quartile-ka lagu helo formulada lagu helaa waxay hadday lamid tahay q3 waxay inoo leegtaa waa 3/4 into m plus 1 arday this is a position what was the position sidaa inuu sheegnay the position bay noo cabiraysaa okay halka hadda markii ma u tagno waxaanu arday bilaabaynaa calculation of a quartiles la soco markaa casharka ku xiga saan u bilowno calculations of a quartiles